yaashi loo bogay burcad la moodo baydka brodiima ku haysa horta ismahane caawa waxaad moodaa ma taqaanaa inaad si yaro gaaro wiciidiso oo faxfaxdaada idin kastood awal badda shaxshax badidu kugu aqaanay caawa say waa salaam wanaagsan digayo waxaan leenahay ciid wanaagsan aad baad u mahadsantay aad iyo waa yaabayde waa yahay halkaa uu inaga soo gudbaya barnaamijkaasi aadka u quruxda badani waa b c 24 t v iyo weliba hoteelka sky yaashi loo bogay burcad la moodo baydka brodiima ku haysa.